waxa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan Sweden lagu qabtay xaflad lagu maamuuseeyay sanad guuradii koowaad isla markaana lagu taageerayay sidii ay umada Soomaaliyeed uga midoobi lahayd madmadowga aan macnaha ku fadhiyeen ee ay ku kala maqan tahay isla markaana ay u taageeri lahayd dawladda Soomaaliya xafladan oo si weyn loo soo agaasimay isla markaana ay isku soo dubaridan xubnaha ururka wadaniga ah ee daryeel qaran ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadka ugu mudan ee ka dhex muuqda magaalada Gothenburg iyo xitaa qaar ka tirsan magaalooyinka kale ee dalkan Sweden oo isugu jiray rag, haween, odayaal, dhallinyaro ama dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharaf badan ayaa munaasabadan ka jeediyay hadallo kala duwan oo gabigood ku qotomay faa'iidada qaranimada iyo cashar in lagu qaato khasaarihii ka dhashay qaranjabkii dalka Soomaaliya, iyadoo goobta laga soo jeediyay in si kastaba ay dowladii dowlad la'aan dhaanto. Mudanayaashii sharafta lahaa ee goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Shamsud Daahir, Oday Cusuble, Binti Maxamed Weheliye, Aadan Oor, Maxamed Salaad iyo akhyaar kale. War fiicana la sheegay, waxa la sheegay dastuur iyo qaanuuna la sheegay, waxaasoo dhan mabaadidaasi waxay u baahan yihiin awood lagu ilaaliyo u baahan yihiin. Dhowr iyo labaatan sano Abdullah nagu shaqaysanayay. Dhowr iyo labaatan sano muxuu ahaayey dakhligii waddanka soo geli jiray xoolihii iyo beerihii iyo wax walba iyo dekadihii waa shaqaynayay. adduunka wuxuu siinayaa intuu sii jiray in ka badan yaarkay iskuul lacag la'aana yaarkay caafimaad yaarkay biyo lacag la'aana yaarkay horumar hadda soomaaliya ha noolaato ha jirto ha joogto cadowgeedu ha dhaco waxaana dhulka allah geliyey waa dowladdeenna waa noo dhalatay waana taageersannahay kadib dhammaadkii munaasabadda ayaa helinka universal tv waxa u suurto gashay inuu codbaahiyaha hor dhigo Cabdishakuur Cilmi Kaarsho oo isaga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee daryeel qaran tafaasiil naga siiyey ujeedkii xafladan loo qabtay iyo cidda soo ababashay. Xafladan waxa weeye xusidda sanad guuradii koowaad ee dowladda qaranka Soomaaliya. Sababtaas weeye horta sababtaan u qabanay koowaad waxaa kaloo kulanka kulahaa ururka daryeel qaran oo ah urur ka dhisan degmadan Yutubori, Sweden. oo loogu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay. Dowladda rigliga ah ee federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa haatan sanad jirsatay, iyadoo muddada ay la soo gudboonaadeen weli ay hor yaalaan hantaaturooyin fara badan, iyadoo ay jiraan dad qaba in weli wax ku filan aan laga qabanin arrinta ugu muhiimsan caqabadaha hor yaala oo ah dib u dhiska ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda ammaan loona soo celisho madax bannaanidii geeyey ee Soomaaliya. Si kastabase, nin jecel iyo nin nacabba dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee muddo sanad ah ku gaarta iyadoo uusan jirin khilaaf muuqda oo ka dhex jira xubnaha kala duwan ee dowladdaasi ka samaysan tahay. Maxamed Xaaji Xuseen, Universal TV, Gothenburg, Sweden.